بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan wa salaamaya. waxaan ugu hambalyeynayaa hambalyada ciida asbuuca maxuu ahaa xurriyada umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto ay dabaaldegayso. waxaan rabaa aniga inaan farxadooda farxad ku daro oo aan u sheego inaan caafimaad qabo alxamdulillaah. baryahan waatay hore loo sheegay inaan xanuunsanahay waa run cudurkaas COVID-19 laga helay. ugu dambeyn hadda hadii la test gareeyay laba jeer laygu celiyey laba test laga qaaday inaan caafimaad qabo ayaa markii daba labadiiba negative ay noqdeen waa caafimaad qabtaa la yiraahdo alxamdulillaah ilaahay ayaa mahadaas iska leh. waxaa kaloo rabaa inaan mahad u celiyo dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan ducadoodii iyo baarakayntoodii iyo maxaan ku yiraahdaa sida ay maxaan ku yiraahdaa iigu soo duceeyeen ilaahayna ducadoodii wuu ii aqbalay. waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ayagana inaan u mahad celiyo waan idhaahdo waa mahadsan tihiin ducadiinna waa ku mahadsan tihiin. waxaan rabaa ummadda meel kasto ay joogto inaan u sheego aad iyo aad ayaanu caafimaad qabaa alxamdulillaah. maalmaha soo socdana xafiiskaygan si regular ah caadi aan u tegi doonaa shaqadayda caadigaan wada doonaa inkastoo beryahanba intii aan guriga ku jiray shaqadana aan waday. dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wax badan ilaahay mahaddii waa ilaahay ayaa sabab waa inaan aad iyo aad u caafimaad ma dhibtoon xanuun badan iyo culays badanna maan arag intii xataa aan waa is ilaalinayay waxaan ilaalinayay nidaamka muxuu ahay iyo xeerarka u yaallo ilaalinta cudurkan dhibka badanne. laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa tallaalku waxbuu taraa. aniga saddexdii tallaalba waan qabay labadii caadiga ahayd iyo kii boosterka ahay. marka waxaan dareemayaa qadarta rabbi iyo ducada dadka iyo ilaahay naxariistiisa ka sukow tallaalku inuu wax badan taray waa dareemayaa. dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan ay cudurkan iska tallaalaan meel kastoo ay joogaan waa ku dhiirigelinayaa. tallaalka sidii hore loogu sheegay cudurka kama hor istaagayo laakiin adoo tallaalan hadduu kugu dhaco uu ka dhib yar yahay adoon tallaalin markuu kugu dhaca nala dhihi jiray laakiin hadda annagiiaba soo aragnay. xanuun badan iyo qandho badan iyo maan dareemin waxyaaba yaryar waa dareemay oo maxaan ku yiraa aan caadi ahayn laakiin aad uma darin. marka taas waa middaas meesha ugu haraya. mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta u joogto waxaan leeyahay hambalyo usbuuca xurriyadda maalmaha dhimman. xurriyaddana ilaahay idankiisa waa wada dabaaldegi doonaa. dabaaldegga xurriyadda iyo inaan isku darno ayaana laga rabaa gargaarka muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen aan u gargaarayno oo aan u gurmanayno inaan aad iyo aad iyadana aanan la iloobin. farxadda waa in lagu daraa deeqsinimada ummaddu ay leedahay. walaalayaal aan u gargaarno walaalaheenna Soomaaliyeed ee duruufaha gaarka ah ee ay cimilada isbeddeshay iyo abaaraha iyo qadarta rabbi ku yimiday ay haystaan aan u duceyno oon duco ugu darno ayagana in ilaahay roob dallaalo qabo caafimaad qabo oo barwaaqo wataahay ilaahay uuna siiyo dhammaanteen meel kasto oo Soomaaliya ay ku nooshahay iyo inaan jeebadaheenna wax yarka ay ku jiro aan wax uga quuro haddii la yidhaah. waan dabaaldegaynaa farxadda iyo xuska taariikhda waan muujinaynaa laakiin haddana intii la qarashkooda la yarayn karo waan yaraynaynaa. qarashaadkii bajetka dowladnimada waxaa ugu jiro maalmahan loogu talagalayna waataan hore go'aanka u gaarnay oo aan u leexinay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed culayska haysta si looga yareeyo. ilaahay idinkiistaasaan ka wada shaqaynaynaa. dhib kale ma jiro alxamdulillaah. mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed waa mahadsan tahay.